gudiga gumeelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay xilliga rasmiga ee dhacaysa doorashada hor u dhaca ee degmooyinka Eyl, Qarna iyo Ufayn. Kadib markii la soo gabagabeeyey isdiiwaangelinta degmooyinka, dhinaca kale guddoomiyaha gudiga gumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Bare, ayaa warbaahinta su'aal ka weydiisay wacyigelinka nidaamka ee doorashada ee cabashooyinka ka soo yeeray degmooyinka qaar oo la xiriira tirakoobka ee hore u sameysay wasaaradda qorsheynta oo gudiga ay ka soo qaateen. Waxaan uu faahfaahin ka bixiyey arrinkaasi. Annagoo tixgelinay xilli roobaadka laftigiisa oo aanan ku beegin, maadaama dadka inu ralguuraa ee badan uu ku jiro weliba codbixiyaala aysan kaga beegmin xilli markaa jiilaal aysan kaga beegmin. Intaasoo tallaabo annagoo soo marnay oo waxaasoo tixgelina soo sameynay, waxaa gudigu go'aamiyey in maalinta Isniinta ah 25 October 2021 ay ka dhacdo 3 degmo doorashadii tooska ahayd oo dadku ay ku soo dooranayeen golayaasha deegaanka dowlaha yidhaahdo. Waxaa jiri doona jadwal ay ku caddahay maalinta waxa ka horreeya oo la qaban doono oo shaqooyin ah oo qayb ururada laga rabo, qayb dowladda laga rabo, qayb annaga gudiga iyagana laga rabo oo faahfaahsan ayaa isaguna soo bixi doono oo qaybka ah shirkan jaleed oo aan qabanayno. Kaasna wuxuu noqon doonaa mid si faahfaahsan u sheegi doona 25 October inta aan la gaarin shaqooyinka yaala iyo waqtiyada lagu qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayuu ku kooban yahay shirka jaleed aan qabanaynay oo aan ugu talagalay inaanu ku shaacinno maalinta doorashada. Wacyigelin badan runtii waa la sameeyey, mid kale ballaaranna waa la bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadku waxaa soo sharixi doona sida xeerarkeenu ay qabaan, dadka u tartami doona golayaasha deegaanka wax soo sharixi doona, ururada siyaasadda ayaa soo sharixi doona. Markay soo sharaxaan anaga noo soo gudbinayaan, waxaan ka fiirinaynaa shuruudihii inay buuxiyeen. Markaan u ogolaano oo aanu u ansixino, kadib ayaa la dhejin doonaa oo waxa weeye degmo walba waxaa lagu dhejin doonaa urur walba dadka uga sharaxan oo ugu soo xushay inay u tartamaan. Dadka markaa iyaga oo ka duulay dadka ay soo sharaxdeen ururadu ayay dooran doonaan oo codku u siin doonaan qof walba ururkii markaa uu ku qanco barnaamijkiisa iyo musharaxiintiisa. Sidaas ayay maaragtay ku dhici doontaa in qof walba markaa codkiisii uu ku doorto urur siyaasadeed, markaana ay caddahay ururkaas cidda u sharaxan oo derbiga ay ku dhegan tahay. Faadima Taxadir, warbaahinta City.